ku hambalyeeyay laakiin waraagu wuxuu ahaa inuu siraacsado isaga mucaaradku waa hadii maanta laga helay sidii maalinta laga helay aan ugu hambalyeeynay ee xisbi ila madaxweyne aan ugu hambalyeeynay inay madaxdoodu imaadaan hambalyada ka bixiyaan baa taasaanu muujinaysa qarannimada iyo midnimada loo leeyahay waxaanu filaynaa maanta baarlamaanku marka ay taagan tahay nabadgelyada qaranka marka ay tahay difaaca qaranka marka ay tahay horumarinta qaranka in codka qaranimo ee maanta oo kale aad dirtaan waxaan aad iyo aad